wasaaraduhu waa muraayada koobaad ee laga arko qaran dhisan isla markaana ay ka tisqaadaan dowladnimo taamahay. haddaba wasaaradaha iyo xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa intooda badan ay noqdeen kuwa aan shaqaynin oo aanay ka soo xaadirin mas'uuliyiinta xukuumaddu u xilsaartay, waxaana arkaysaa iyagoo had iyo jeer ay albaabadu u laaban yihiin. sidoo kale wasaaradaha ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan qaarkood aanay xarumo ku lahayn gobolkani oo caasimad ku-xigeenka Soomaaliya. wasaaradahaasi waxaa kaalmaha hore kaga jirta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. sidoo kale waxa ayana xusid mudan in wasaarada dhowr ah ay si hufan uga shaqeeyaan gobolkani Togdheer. bulshada magaalada Burco ayaa iyaguna isweydiinaysa halka ay mareen mas'uuliyiintii wasaaradahaasi. ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan oo ah mas'uulka ugu sarreeya gobolkani Togdheer ayaa muddadii uu ku sugnaa gobolkani dardargeliyay shaqooyinka wasaaradahani, isagoo toddobaadkiiba hal mar shir la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka. waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Bulsha TV, magaalada Burco.